بسم الله الرحمن الرحيم. مدحونا جمهورية فدرالكا صوماليا وانا حضر الشيخ محمود مدحوناها مامولك قلمدوك عبد الكريم حسين قوليت مدحوناها مامولك كوفر قلبيت صاحبك الشريف حسن وددك أم الشيخ لكن إلا لوكن يتضبضي عن صاحبهين وميلا فوق فوق عن هلقين كتكلسوا بلاوني مدح قدوميها بارلمان كقلمدوك وزير هذا oo de federaalka ah madan madaxweyne waqtiguna waa yar yahay laakiin hadde soo sharfay xafladan wasiirka warfaafinta mudane maareeye waxaan jeclaan lahaa dadka galmudug inay arkaan dadka xafladan daawanaya oo istaago wasiirka warfaafinta mudane maareeye mesh tabki waa yaraade barlaxo reegal qayimi ku yaraade wasiirka macdanta iyo tamarta يا خيراتك محمد مختار عم مختار وزيرك معدنت وزير معدنت بترولك ها وربا ها وبالكنا ما يشان وكبو حالين وزيرك وحن نظر راعي انو هبيه وقدبه ولا بتساق قطبه وزيرك دستورك ويمد انو لغد الدستور بنت لان يقلبه كشيسيه ودانا بطني وزير دولة الجناسية محمد حسن واسوا دال كان أدنى وجو إيمان جري وزير قرشين توارقتين إنجنير صالح أو ديبوديسكي يهولها أو ربعين ولامي جا إسكو حرودول كانوا دان جير كديبوديسكا إنجنير جمال وزير كحجينكا إيو وزير الدولة المالية ده أو العقد بضم وضع سكنه عبد الله محمد نور إنه استأجر قعد سنة هنا وياها نقطة وحنا لكم حمنا مثلا ما دحين إن على هذا العقد بدنا لقيه لكن أرداس وزير الدولة المالية ده إنه بل كان ربنا وحن أسأجنا حس لها وحن حس لها وزير الدولة حنا نضح حولها ودول كان أي ده شغدي ستهاي قرنه وأباهن صاحب كيسة ماشي ما أنت لقوم كلام مغنى رنتي دت كانوا دن مدن ما ده وين وحوي حسد بدن المدينين وحنا نلجوا جا عن ربعنا سيجوني وحس أو ترنسليتر كيسين ومغنى هاي أمباسدر أمباسدر كتركيا oo si gooni ah noola jooga marka waxaan jeclaan lahaa in aad la joogto oo turjunto ambassador we have to thank you very much you are the only one who is around and this means a lot thank you very much ambassador wuxuu ku yanaa caawa galmudug meesha laguma kala maqnaa gudoomiyaha gobolka banaadir أهنا دوقة مقالة مقدشو قدوميه قل قدود عرفو واسنا جوغا قدوميه الشبه اللي ذا دحي ألو قود ياوي وهاد الشقدي دي ويسا عطو مدحدي قرنكا وهي هذه نبتسوكيد دا يو تلسكي أسلوب تسوماليات رنتي لو ما كلام مغنى مذهويني وارهالي أجاد هالمان هذا الكوم الجلال يري مذهوينا زعيب كي مذهوينا على قليف كلير ما ملك خاتمه أدرى لي الله هذا حلو ما نذا قرنك وزيرك حقين كريم دي بدأ حاله وقل مدو كبر يا سك والله جو بيها مشة مدن كذي أدي هذا ثم هتسنتين مدن مذهويني أنا قاعد صوت دعني وأنا رهالي قليني نادت كم هرب أمر كدور أرمودين عن مشان كحوش مثلاً والله شيء ماذا هو إني رنت وحكي صار على بروسس أدل سوق جلب مرحي لكن حربا إن عن هل أرين أدو هو بيو رنت دت كان معلم تيوردن مركي إذا قالن هبين كنا شهي ولا عبجرين مركا لابد أن يسيقوني حربا إن هو حسو وأيقنا الشيء وأدو غيب ديد يهلو عندك در حربا نقول إذا أدو غيب ديد معلم تمركا سكوبا بعدان هبين كأفر ساعة سو فريشوك سوعة هكذا جوكته
adiga waxa isla leedahay ninkii ma wanoole markaan mid aan mardaba kulan soo hadli doono way xagee joogtaa ninka la yiraahdo dhegdheerna mar alaalay markay luuq gasho ku imaana waa la sancaya ogule sancaa seen ugu wadnay meeshaanay keentay waana waa maadsiya maraqan tirada badan la xildhibaanada waa maadsan yahay agwaan agay waa maadsan yahay looma kala maqnaa shabeelada dhacay hiiraanna waaba meesha waa yimaadeenoo mahadsantihin aad oo mahadsantihin mudan madaxweyne runtii meeshan looma kala maqna odayaashii dhaqanka ha ahaadaan ugaasyadii imaamkii duubabkii aada iyo aada haweenkii soomaaliyeed maamulka koonfur galbeed wasiiradii maamulada kale khaatumo iyo dhulalka kale runtii madaxweyne meeshan looma kala maqna markaan labadaas odayaal xuso waxaan rabaa inaan madaxweyne xuso markii shaqada naloo dhiibay sida wasiir caynta uu ka dhawaajiyey oon dhuusamareeb tagnay hal codsiyaan u sheegay dadka codsigaas wuxuu ahaa madaxweynuhu inuu amar igu siiyey iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda nala ku dhaariyey in maamulka galmudug shirka soo socda ee h b l f ka lagu maamo ama madaxda sare ee ka qaybgeli doonta ee juulaay dhici doona aniga markaas xataa dhaydka ma haynin in madaxweyne laga rabo galmudug dadka reer galmudugna arrintaas ay ka shaqeeyaan mudan madaxweyne madaxweynihii aada noo dirtay labaatan iyo sagaalka juulaay soddonka juulaay waa kaasa marka wadaad waxay u jecelyaha la yidhi tuftaadi waa la aqbalay marka madaxweyne tuftaadi waa la aqbalay waxaan rabaa mudane madaxweyne runtii inaan u mahad celiyo dadka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka labadan gobol degan wax badan baan ka bartay dhammaantood waxaan rabaa inay halkan wasiiradii ila shaqaynayay mudane madaxweyne message ugu dambeeyey waxay uga soo gaaray wasiirka madaxtooyada mahad maxamed salaad oo hadda isbitaal jifa codsadayna inaan faatixada isugu darno weliba mimbarkan aan ka sheego alfaatix allah caafiyo runtii mudane madaxweyne wasiiradii gobolkan kasoo jeeday oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha oo asagu ay shaqadiisi ahayd shaqadii ay halkan ka qabteen waxaa lagu dadaalay inay noqoto taqa cadcad waana midda keentay maanta dadka kala dhega mudug iyo galguduud inay u dhan yihiin baarlamaanka iyo habkii iyo wixii meeshaan ka dhacay wax badan baan ka baranay waxaan ka baranay qabaa'ilka iyo sida ay wax u qaybsadaan odayaasha dhaqanka qaar badan oo ka mid ah waa qoslayaan oo shiida nin layidhaha halkaas iiga soo qoslaya oo marooyinkii iyo alaabahaas dhan ii sharixi jiray marka waa laygu haysto ayaan horena waa la sheegay inaan ka tegay marka raaligelin badanaan ka bixinayaa wixii ninkii wax badan soo mara wax badan inuu gafa waa la iskuma haysto nin la yidhahda cabdiqaybdiid iyo madaxweyne cabdikariin iyo maraa wax u qaybinayana 1923kii sidii wax loo qaybsan jiraa la ii sharaxay oo la yidhi saasaa wax loo qaybsan jiray meel la yidhaha ceelhuur oo hadda niman gaar reexa jalabaanu ay degaanaana lagu qaybsaday marka waxaan ihi dee sharcigaas maba shaqaynayo niman kale hadda dhulka jooge reer cabdiwaaq afar xarig waxa la yidhaahdaa aan ka bartay oo saana dee yaa afar waaxood oo sidii qulyaailkaafiruun marmarka qaar aada gafaydo marka runtii wax aada u badan aan ka baranay waana wax la xusi doono laakiin dee this document oo qoran wasaaradda arrimaha gudaha waa yaallaa madaxweyne waxaana ay u noqon doontaa taariikh dadka naga dambeeya hadhow subcaas uu sugaya inay ka shaqeeyaan inaysan gafin mudane madaxweyne dadaalkii tirada badnaa ee halkan lagu soo bixiyey waqtiga oo kaaman waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dhowr arrimood guddigii farsamada iyo dadka inaan u mahad celiyo si gooniya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabar la yidhahdo malyuun
oo mudana madaxweyne samaysay 2200 ID card oo midna ka qaldamin. Marka si gooni aan rabaa inaan ugu mahadceliyo kalsoonida dadkan ay ku qabeen runtii oo aad u sareysay. Baarlamaanka galmudug mudana madaxweyne wuxuu galay doorasho madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku xigeenka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waxaa la doortay lix wareeg ay dhacday guddoomiyaha baarlamaankana laba wareeg wareegna guddoomiyaha ku xigeenka koowaad wareegna guddoomiyaha ku xigeenka labaad marka waxay tahay afar meela iyo lix meela toban wareeg hal cod ma qaldamin marka dadkan dad aad indhahooda usoo jeedaan ay ahaayeen oo aan ogolayn in wax la qasaaro marka runtii waxaan rabaa inaan dadkan kula dardaarmo soo jeedkii in shaqada lagu qabto oo lagula shaqeeyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka la doortay lagula shaqeeyo waa intaasood ula sii dhowaataan mudana madaxweyne maamulka si gooniya waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo magaalada cadaado oo runtii marti gelisay shirkan muddadii aad adigu shirka furtay 17-kii abriil ilaa maantana si nabada ilaahay dadkii iyo dalkiiba kusoo badbaadiyey mudana madaxweyne sida aad ka warhayso maamulka xibinaya xeeb waxaa la aasaasay 2007-dii waxaana nasiib u yeeshay runtii nin odaya oo aqoonyahana deganaa maraykanka ilmihiisu maraykanka deganaayeen yaa wuxuu usoo huray naftiisa wuxuuna yimid magaaladan oo hadda maanta meesha ay marayso in badan aada uga liidata dadaal badan buu kusoo bixiyey mudan madaxweyne muwaadinkaas soomaaliyeed oo la yidhaahdo TA wuxuu sir aan xukun lasoo hortaagin muddo laba sana ugu xiran yahay dowladda Belgium annagoo magaca dadkana xuseyna waxaan codsanaynaa mudane madaxweyne mudanayaal iyo mar weyn in cadaaladda lasoo horkeeno ama laba sano wax gaaraya sharci gaaraya oon annaga hore u aragnay maleh reer galbeedku waxay noo sheegeen inay sharciga aad u ixtiraamaan maxaabiista 12 maalmood ugu badan ee annaga ay nagu qabsadaan subax walba raadiyaasha haddii hal qof anigu yaroo wariyaha xamar lagu xiro waata xamar isqabsata madaxweyne dowladda Belgium iyo European Union-ka halkan baaq aan uga jeedinaynaa oon leenahay TA iyo afweyne ninka la yidhaahdo meel ha lagu sheego hadday gardaran yihiinna gardarada lagu soo oogo haddayse gardarrayna si dhaqsi ah loo soo daayo aad iyo aada umahadsantihiin mudane madaxweyne anoo og in waqtigu aad u yar yahay aadan idinkugu mahadcelinayaa runtii waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaarihii oo meeshaan ka maqan dhammaantiin garab aad noo ahaydeen aniga iyo saaxiibaday tiimka ila shaqaynayay waana la sheego waa laydinka qosulsiiyo iska hoos tuurku waa jiraa laakiin aniga waxaan aaminsanahay siyaasadda waa la wadaagi karaa waddankan siyaasadda in la wadaago ku roon yahay siyaasadda waa la wadaagi karaa iicun iyo iicunaan ku roon tahay aad iyo aadan idinkugu hambalyeynayaa si gooni oo waxaan rabaa meeshaan inaan uga xuso xildhibaan Jawaahir oo 8 bilood muddo ah u jiiftay magaalada Dhuusamareeb mar horena markii Dhuusamareeb iyo cadaado tartameeyeenna u haysatay inaan reer cadaado ahay marka si gooni aan uga hambalyeynaya waa maasantaa xildhibaan aada maasantii waa maasantii asalaamu calaykum